kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan halka waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira waddanka Ethiopia barnaamijkan waxaan diirada ku saari doonaa in badan oo kamida dadka halkan saaxiibadaan ku nahay waxay isweydiinayaan xaaladda guud marka la fiiriyo waxaa jira iska horimaadyo kala duwan oo muslimiinta iyo booliska la xiriira oo maalmihii la soo dhaafay soo noqonaya sababtuna ay ahayd maamulka deegaanka hormada iyo masaajidda uu duminay haddaba markii masaajiddaasi la duminayay inta badan waxyaabaha aadka loo hadalayay waxaa ka mid ah masjid la yiraahdo Anwar oo ka mid ah masaajidda ku yaalla magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia haddaba masaajidkaasi taariikho kala duwan ayuu ku leeyahay dhinaca muslimiinta marka la fiiriyo si gaar ah waliba dhacdooyin kala duwan oo waqtiga dhowra saameyn ku soo yeeshay xaaladda waddanka Ethiopia iyo muslimiinta ayaa masjidkaasi ka dhacay arrimaha la xiriira ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa masjidkaasi iyo dhacdooyin dhowr sano ka hor ka dhacay iyo waliba sida ay mar walba xudunta ugu noqdo arrimaha la xiriira muslimiinta si guud marka wararka ka imanaya Addis Ababa waxaad la socoteen ay sheegayeen in isku dhacyadii booliiska iyo dadka shacabka ahaa waxaan idin sheegnay barnaamijkii kan ka horeeyay in dadkii shalayto halkaasii ku waxyeeloobay la aasay welina waxa taagan iska horimaadyadii u dhaxeeyay booliiska dalkaasi iyo dadka ka dibad baxayay burburinta masaajidda maamulka deegaanka hormado ay sameynayeen ay duminayeen weli xiisadaasi waa ay taagan tahay waxaana waddanka ka jirta arrin aan la ogeyn sida ay noqon doonto oo dadka shacabkiina aad ay u kacsan yihiin muslimiintii una arkaan in si ugla kaca oo qasada ay dowladoodu u weerareyso dowladiina aad moodo in maamulka deegaanka hormada uu dhegta ugu shubay inay dadkani rabshada iyo dhacdooyin dheeraad ay rabaan dibadbaxyadan waxa ay dhaceen inkastoo marka la fiiriyo golaha sare ee islaamka ee waddanka Ethiopia ay dadka ugu yeerayaan inay joojiyaan isu soo baxyada iyo waxyaabaha la midka ah oo baaqyadaasi ay soo baxayaan haddana weli waa ay taagan yihiin sida laga soo xigtay booliska Ethiopia ilaa 3 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dibadbaxyadii ka dhashay burburinta masaajidda oo uu ka mid yahay masjidka Anwar oo maamulka gobolka Oromia ay ku dhawaaqeen dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maamulka deegaanka Oromada maxaa Addis Ababa dhexdeeda iyo masaajidda Addis Ababa duleedkeeda ku yaala ka galay waxaad wada ogtihiin in Oromo magaalada Addis Ababa ay leedahay caasimadda waddanka Ethiopia ha ahaato annaga laakiin iskale waxaad la socotaan in Addis Ababa iyo eriyadan ku xeeran oo dhan ay u yaqaanaan Finfino waa kii Hajalu Hendesa oo ahaa nin fanaan oo deegaanka Oromada kasoo jeeda oo la dilay oo buuraha ee Addis Ababa intuu kolba mid fuulo uu dhahayay Finfino annagaale cid naga qaadi kartana ma jirto siyaasi darteed ayay mar walba deegaanka Oromada dee dhulkiina way soo galeen oo magaaladii ku jiraan waxyaabaha inta badan rabshadaha 2015-kii ay ka bilowdeenna qayb ay ka ahayd ballaarinta caasimadda Addis Ababa iyo qurxinteeda marka taas baa mar walba keenaysa salaadii jimcaha kadib shalay waa kaad marka aad la socoteen inay weeraro dhaceen dad kala duwana ay ku dhaawacmeen rasaasay booliisku fureen kuwa kaleetana waa dhinteen danka kaleeto guddiga xuquuqda aadanaha waddanka Ethiopia ee EHRC loo yaqaano waxa ay sheegeen in ilaa 40 qof la xiray kadib dibadbaxyo waa dibadbaxyadaasi waxayna ku baaqeen si deynta dadkaasi haddii aysan jirin wax dambiya oo cad oo lagu haysto arintaasna waxay sheegeen inay muhiim tahay dawladdu inaysan u daymo la'aanin dhowr goobood oo ay muslimiintu ku cibaadeystaan oo ku yaala bannaanka magaalada Addis Ababa ayaa la burburiyay bilihii la soo dhaafay tan oo qayb ka ahaa qorshaha magaaleynta ee lagu muransan yahay kaasi oo caro ka abuuray dalka dadka muslimiinta aan ku abuuray qorshahani marka magaaleynta muddu soo socday waa kii dhulbeereedka ee Xaylamariyan Disaleyn intuu adkaysan waayay oo isaga baxay wakiimaha la zanaa oo dadka badan ku laayay marar kala duwan bay dhacdadan timid mar walbana ismaandhaaf ayaa imanaya laakiin markii horeeta waxa arrimuhu u badnaan jireen dhinaca qabali aha oo qoladan oromada ayaa arintaas iyada ka soo horjeedi jirtay bishii horeeto dabayaaqadeedii golaha sare ee Islaamka ee gobolka Oromia
waxay sheegeen in 19 masjid oo ku yaala magaalada Shagar la burburiyay waxayna ugu yeereen dawladda gobolka in ay ka wax arintaas iyada ah ay ka baaqsato ay wax ka qabato arintan ayna ku dhameeyso wada haajood bedelkii xoog iyo cagajugleen dadka lagu joojiyo golaha ayaa sidoo kale to codsigaasi u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ma aha markii ugu horeysay ee gudaha masjidkan waa masjid Anwar ay wax ka dhacaan bishii December ee sanadkii 2015kii weerar bambo loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha masjidka xilli salaad lagu tukanayay ayaa waxa ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof sida ay dawladdu xilligaasi sheegtay dawladda ayaana markaasi arabaabin cid ka dambeysa weerarkan laakiin waa lagu kala aragtid wanaagsan sida ay hadaba hawlitaay markaas lafteeda wixii dhacay warar kale taaya waxa ay sheegayaan in dhawaaq culus laga maqlay agagaarka masjidka loona maleynayo in uu ka dhashay korontada iyo qaraxyo la xiriira dhinacaas awooda korontada dhowr koox oo mucaarada ayaa xilligaasi kacdoon hoose waday kaasi oo ay kaga soo horjeedeen dawladda ama lagu la dagaalamayay ra'iisul wasaaraha xilligaasi Haile Mariam Desalegn maxkamad ku taala waddanka Ethiopia ayaa 18 qof oo muslimiin ah oo ay culimo iyo wariyaal ku jiraan xukun ilaa 22 sano oo xabsi ah ku riday iyada oo u cuskanaysa xilligaasi sharci ka dhanaa kooxaha argagixisada loogu yeero oo muran dhaliyay kaasi oo la soo saaray bishii 8aad ee sanadkii 2015kii August Masjidkan Anwar oo sidoo kale loo yaqaan Masjidka Al Anwar Mosque ama ba Jamia Salat loo yaqaan waa kan ugu weyn uguna qadiimsan Addis Ababa waxa uuna ku yaalaa degmada Arnada Masjidkan waxa sanadkii 1922 dhisay Talyaaniga xilligaasi lama dhameystirin waxa ka dib lacag laga aruuriyay muslimiinta markaasi ayuna noqday masjid buuxa oo dhameystir. Masjidkan waxaa loo dhisay qaab cajiiba waxa uuna leeyahay midabada cagaarka iyo waliba cadaanka xilliyada Ramadaanka kumanaan qof ayaa isugu timaada oo ku cibaadeysata waana mid ka mid ah masaajidda loogu jecel yahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan waddanka Ethiopia. Waxa uuna yahay astaan rasmi ah oo dadka muslimiinta waddanka Ethiopia ay leeyihiin waana mid ka mid ah masaajidda ay jacaylka badan u qabaan marka la fiiriyo ee tusaale ahaan masjidayna cob yihiin ma jira dadku laakiin way u kala duwan yihiin marka masjid qadiimigaas oo xilligaas talyaanigii ilaa kadib muslimiinta ayagu isku tashadeen 1922 waa garan kartaa ama waa dareemi kartaa waqtigaasi masaajidkaas ee dhismihiisu waqtigu ahaa dhacdooyinkan muslimiinta iyo dawladda la xiriirana mar walba ka bilowdaan marar qaraxyo in la dhiga la isku day marar bambooyin lagu qarxiyo waqtiyadaas xitaa dawladda ayaa lagu eedeynayo oo muslimiinta waxay lahaayeen arintan iyaga ayaa doonayay inay dadku dhibaateeyaan ma aha wax dad kaleeto ay sameynayaan isku soo wada duduube masjid Anwar ee waxaad moodaa inuu xudun u noqday xiisadaha muslimiinta la xiriira ee waddanka Ethiopia ku soo laalaabta mar walba tan iyo kulanti dambe waad mahadsantiin.